السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضاو ديال ضاف هذا النبل كسوجو كتيب وحنا لا نهاي كسوجو هذا برنامج كياتنا كلو برتين وعنا ونكسن وعنا ونكسن وبرنامج قيبة كل دون عضو برتين ضاو ديال قيبة سينيت بلشة قيبة أقوم تجود قيبة دعدوين كدون ده يوم يحكي كسوجو بربا يا قيبة يفنك ومركز طبعا برنامج كا gadaashii ama dhamaadkiisa aan hees daawadayaasha aan la wadaagno aan ka soo xulnay keydka irtideeda iyo qaybo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay inaan marka qaar kooda aan ku marti qaadnaa studio-ga sida sabtida dhawayd muwaadin reji guutiya arinta reji guuti iyo koo ka hadlaya kolba arinta xilliga taagan ee muhiimka ah waayahay waxaan wanaagsan daawaday marka leh waa maalin kasto sabtida iyo isniin iyo arbaca ayaa si toos ah u soo socota barnaamijka وأنا برنامج كيني برنامج كو ما أنت وحن دور بداي إن عن معركة عن دب عن وير حسوسنا أما عن سوق قدرنا قيب تيجين تبرشة أو عن شعلة سنة إن عن لو دجنو وربحنا لنا عثمات كا يكوا كلا أو ما أكت هيئة إيو قيب كلا فربطن أو عن ني ودنا ما أنت وياهي إن قيب تعثمات ما أنت لبقى يوضن معركة داود يعني سلو داقينا دراسة عصوب أما واربحين عصوب أو كصوب بحضي جامعة هارفرد عانكا إيو سيدو كالي جامعة مقعي قليلا روتشتر ومراجن كتالا دراسة عصوب أو يدونا أي نوبوض مكا لابدا دراسة حاجة عافمات كساوشن أيام بالهورتا آنقوه ريسينينا تاوقوه الرئيسة بلانكو بلونو جامعة هارفرد عانكا إلو ليقا نداو ده قبر كميد دكتورة ده أما مركتي وحبرا كوا جامعة ده وحكبرا ومجي عيق ليرا هو كاسلي كيلام وبرا جامعة ده هارفرد كميد ومجي عيق ليرا هو كاسلي كيلام أيا ما دركتي كسو حيقني دراسة عصوب أي شيكتي ودراسة ليابلي لكن نلش هنا كوسام سوين. دراسة المحشة جسا واسدي أضع وضع أن أهلي لهيد نلال فرحد له. أنت أض أفرتك ساعين نشاح. يعني معلمهن أدرنا مش شيء. أفرتك ساعين نلش هذا كمدة. سدي أض فرحد أدوجن نلال لهيد. إلا أنت سيحنيس. قف كستبا وحضنا فرحد. لكن وحي يدو صار صار ثق كعصب سجوا عدو شيء جسوا. سيستم ليراهو 531 أما شن صدح هل محيك لا تيادو هذا سيستم كان عصوب يدو أشياء جيسو قوردن كاسلي كيلام ليرا هو جامعة دا هارف ريد قوردن كمعركتي كميدو معركتي براها جامعة داس وحي يقول جيدا 531 كو 5 كان كبلاوين أما شنطا شنطا محيك جيدا waxay ku leedahay nidaam kan xisb ee shanta wax weeyaan todobaadkii bay ku leedahay waa in aad shan qof aad la hadashid oo kala duwan oo aad balan niga dhaxeyn arin hore niga dhaxeyn wax kale oo ma aragtay in hawla in dhax oolin dad iska caadiya ka filanayn in la hadashid adiguna aad filanayn in la hadli doontid in aad isku taqal maay qasabtid ina shan ta qof leedahay sida waliba waxay tiri example ahaan waxay tusaaleenaysay dadka jaarkaaga oo kala asxaabtaada kuwa aad ka reegtay oo kale kuwa faamigaaga ah kuwa qaraabadaada ah kuwa asla shaqeysiin shan qof oo dadka ay ku dhaxdooratay toddobaadkii bay tiri toddobaad cishe gudaheen shan qof la hadal waxay ka mid tahay tiri waa systemka cusub ee shan saddex hal ayaa macneena waa shan tii waxa sheegayso marka shan tii wax weeyaan shan qof oo toddobaadkiiba shan qof la hadal oo kuwa cusub oo aad la hadli jirin maxaad kala hadli wax arin oo nidaax taalo oo ka hadlaysi ma jirto maxaad weydiinaysaa wun salaamu calaykum ma fiican tiin sideetihiin iyo
wixii aad markaa xasuusid xilliga aad ka hadlaysid oo aad wixii hadaad xasuus hore ay nii dhexaysay kadibna waxaan ka taadaa waxaan jeclaysan inaan ku xasuustan kula soo hadlo waan ku faraxsan inaan kula soo hadlo bas markaa maxay ku leedahay shantaa qof toddobaad ka wada la hadashid qalbigaaga waxaa garaysa farxad waxaad ahaanaysaa qof bulshaawiya marka waa systemka cusub ee shanta ay ku bilowdeen five ka weyn trigan galena ama saddexda waxaa u jeedaa toddobaadkiiba way tiri isku eeg saddex qof in aad maad aragtay aad la samaysatid xiriir aada u adag oo fiican ama bishiiba way tiri saddex qof oo keliya inaad xiriir fiican alla waxaysatid xagga bulshada dadkaas ha noqdaan bay tiri kuwa kugu dhow waxay kala sheegtay saddexda qof sideed ma aragta u xulan kartaa waxaad u xulan kartaa bay tiri waxaad is egtaa bay tiri marka ay dhibaato kugu dhacdo qofka ugu horreysay ku fikirtid inaad wacdid ama u telefoonisid saddexaa qof mid ka mid a ka dhig waxay tiri haddana mar kasta oo doontid inaad ma aragtay aad faraxdid qofka aad la hadli kartid la wadaagi kartid hadalkaaga saddexdaa qof mid ka mid a ka dhig waxay kale sheegtay haddii arrin deg deg oo erjonya ama arrin kidis ay kugu dhacdo qofka ugu horreeye kugu soo dhacay maskaxda inaad la hadashid saddexdaa qof ka dhig marka saddexdaa waxay noo dhigtay system ama saddexdaa maaragtay tallaabo ayay noo dhigtay ood ku dooran kartid saddexda qof ee la yiri bishii cilaaqo fiican la samayso oo haniga dhexayso wadahadal toosa toddobaadka ama bishii dhexdeed marka waa trigi been waa systemki ay noo dhigtay waa 5-3-1 marka imika waxaa sheegnay 5-kii waxay tiri waa shan qof toddobaadkii la hadal iyaka oo bolan nii dhexayn arrin horena nii dhexayn si kidis unula hadal ama asxaabta ahaato ama kuwii aad iskolka isla dhiganaysan ahaato ama kuwa shaqada ahaato ama jaarkaaga ahaado triga waxay tiri saddex qof oo keliya ka dooray tiri noloshaada inaad la samaysatid xiriir adag oo fiican saddexdaa qofna waxaad ku dooranaysaa bay tiri saddex calaamadood kow saddexdaa qof inay ahaadaan bay tiri qof ka mid ah waa inuu ahaado qofka ugu horreeya haddii dhibaato kugu dhacdo aad u telefooni karisid ee maskaxda kugu soo dhacaysa laba qofka saddexdaa ka mid a waa inuu ahaado qof mar kasta oo aad war fiican ama war xun aad maqashid aad la wadaagi kartid ee u sheegi kartid si degdeg ah iyo qofkani waa inuu ahaado qof mar kasta oo aad dareentid keli ahaan aad la hadli kartid sidaad u dareentid farxad marka saddexdaa calaamo ayaad ku xulan kartaa bay tiri saddexda qof eed la xiriir xiriir fiican la waxaysan karaysid waa tiri gibeen qaacidada ama systemka wanka maxay ku sheegtay systemka wanka ee farxadda waxay tiri saacad keliya 24 saaco ka samayso bay tiri saacaddaasna gaara u ahaato xidhiidh dadweynaha ah xidhiidh furan weliba waxay tiri saacad keliya ha oran oo maaragtay saacadda oo isku daba xigtaa waxayn waxaa dhici kartay tiri saacaddaasi inaad qaybisid tusaale ahaan 10 daqiiqo oo subaxya 10 daqiiqo oo duhurka ah 10 daqiiqo oo casarka ah hurdada ka hor 20 daqiiqo yacni waad qaybin kartaa laakiin marka la isku geeyo waa inay 60 daqiiqo noqoto saacad ka mid ah saacadaha 24 saaco eeaad nooshahay maalintii ee aad nolol maalmeedkaaga aad samaysid wixii aad rabtid ka dhig bay tiri saacaddaas mid aad xiriir wanaagsan un aad ku kacaysid xiriirka wanaagsan maxaa ka mid a bay tiri kow in aad maaragtay aad haddii aad family ama xaas ama leedahay ama ciyaal aad leedahay aad la faraxdid oo la yar qoqosashid ciyaalkaas in aad waalidkaaga aad u yar tagtid la sheekaysatid oo la qoqosashid in maad aragtay haddii aad maaragtay aad asxaab wanaagsan la leedahay asxaabta u yar tagtid oo la sheekaysatid ama telefoon ku leedashid marka saacaddaas ha ku aatay saacad adigu aad tirsanaysid oo go-an ha ku aatay tiri marka systemkii ay sheegaysay ahaa 5-3-1 ee keenaya farxadda joogtada ah iyo caafimaadka siday gabadhan noo sheegayso waa sidaa bay tiri waa systemka cusub ee caafimaadka qofku uu ku heli karo naftiisa ama qalbigiisu maaragtay uu ahaanayo qof xasilay oo noloshiisuna ay ahaanayso nolol farxad leh maxay taa ugu baaqaysaa gabadhan oo jaamacadda weliba Harvard ay daraasad dhan ay arrintaa uga waxayso waxay sheegtay waxaa la ogaaday tiri 2014-kii waa gabadhan waxay sheegaysaa
2014 daraaso cusub oo xagga cilmiga nafta laga sameeyey waxaa lagu sheegay in ay isla leedahay xiriir ka dhexeeyo xanuunada qofka ku dhacaya nafta nerfiskiisa iyo nafta iyo maskaxda ku dhacaya iyo nolol maalmeedkiisa iyo siduu qofku nool yahay xataa qofku isagoo maaragtay noloshiisu fiican tahay oo qurux badan tahay oo wax ka maqan jirin oo caafimaad haya oo wax kasta haya ayaa haddana naftiisu haddii ay in yar oo maaragtay ciriiri ay dareento ama farxad la'aan ay dareento xanuunada ku dhici lahaa ayay tan ka hortagaysaa bay leedahay sida sistamkan ay sheegtay ee ah 531 waa gabadhan Kasley Kaylam la yidhaaho oo ah bare jaamacadda Harvard ka mid a waxaa kale gabadhana sheegtay daraaso kale oo maaragtay isla jaamacadda Harvard ay sheegtay 2022 ayaa daraasada lasoo saaray waxay lagu ogaaday daraasadaasi ama warbixinta waxaa lagu ogaaday inay ka dhaxayso adigoo bulshada ka ahaada qof maad aragtay faraxsan oo bulshada la socodlo oo dadkii dhex socda iyo inaad farxad gudahaaga aad dareensid haddii laakiin aad ahaasid qof maaragtay ka yar go-an dadkiiyo door bida in maaragtay uu keligii socdo waxa uu noqonaysaa farxad aad tiri farxad ka hooseysa kan kale ee bulshada la socda marka taasna oo daraasa 2022 lasoo saaray jaamacadda Harvard marka iyadoo taa cuskanaysa gabadhani ayaa iminka soo saartay sistamkan cusub ee aan iyadoo ku magacowday 531 ama 531 ay noo kala sheegtay shantu inay tahay toddobaadkiiba ama bishiiba shan qof oo aad si kidisa ulaadashid iyaka oo wax arrina niga dhexayn samayso adigaa dooranaya maanta waxaad leedahay waxaan dooranayaa hebel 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 beri hebel iyo hebelayo iyo hebelayo adiga ayaa dooranaya sida maaragtay dadka aad ula kala leysid dadka laakiin inay ahaadaan weyn dadku sii ogeyn inaa la soalaysid dad arrin ni dhexaysa inay ahaan dad balan inuu ni dhexeeya ay ahaan la-aana qofku markuu balan ku dhexeeyo ama arrin ay ku dhexayso dee waa wax maaragtay aad markii hore oo maskaxda ku sihayso farxad kuma keenaysa irahayd marka dad si kadis aad ula hadashid waxay say tiri toddobaadkiiba shan qof tan kale trigona haddaan ku celinno waxa weeyaan waa saddex qof oo cilaaqo fiican noloshaada ay niga dhexayso waa inaad samaysid bedre bishii omar saddex qof aad waxaysid saddexda qof sida ku xulinaysidna way sheegtayo waxay tiri saddexda qof waa inay ahaadaan mid ka mid a waa inuu ahaado qofka kugu soo dhacaya maskaxda markasta ood jeclaatid inaad qof la wadaagtid sirtaada ama farxadaada ama murugtaada qofka mid ka mid a inuu ahaado weyaan sidoo kale inuu mid ka mid ahaado qofkani qof haddii arrin kadis ay kugu dhacdo aad la wadaagi kartid iyo sidoo kale waa inuu ahaado qof markastaoo dareentid keli qofka aad ku farxi kartid eed la hadli kartid inuu qofkan ahaado marka saddexdaa calaamo ayaa lagu garanaya tiri saddexda qof ee cilaaqo fiican la yeelan karaysid inuu maaragtay yeesho waayahay daawada kulley adiguna waxaad leedahay fikir kale gabadhan dee waa bini aadam weeyaan inteedii ma sheegtay way dadaashay anaguna kulley waxaan ahay dad dee diinta islaamka haysta farxadda ugu horeeya horta waxaweyaan waa digriga ilaahay qur-aankooda akhrisid salaadaadu tukatid way ka mid tahay farxadda iyo maaragtay inaad akhrisid buug aad jeceshahay maaragtay wax yare aad jeceshahay aad la wadaagsid oo akhrisid maya eed ciyaarta yare maaragtay intayna anaguna sheegayna adday kolitii adday sheegtayadu anaguna intayna ku biirsan karaynaa waxaa ka mid a waxyaabaha farxadda ku keeni karaya in aad waxa aad jeceshahay aad ku kacdid nuucu doona ahaada ama ciyaar ahaado ama haddaad yarsa socotid ay ka mid tahay waayo dadkani waa dad iyagu waa way dadaaleen adiguna waa inaad wixii farxaddaada keeni karaya aad adiguna aad ku dadaashid oo adigaa garanayna hortaada dadkuna isku dabeecad maahay hore baa loo sheego la yidhi socodku waa caafimaad baa la yidhi soo maahay socodku caafimaad laakiin weli waxaa la yidhi socodku markay afraad kas qaaco 10,000 oo tallaabo inaad qaadid ayaa ugu fiican baa la yidhi 10,000 oo tallaabo tallaabo adaa maa tarasamey misaaka saa hurdo ka soo toostay ilaa caawa markaad seexanaysid inta tallaabeed qaaday 10,000 oo tallaabo adday ka yaraato caafimaadkaaga hoos u dhacaya baa la yidhi oo hadda wadna xanuun baa yeelan kartaa dhiikar baa yeelan kartaa sonkorta maaragtay ku milix baad yeelan kartaa xanuun badan baa ku iman karaa lagu leeyahay marka adigu maa tirisa daawaday saaka saa usoo kacday ilaa caawa markaad seexanaysid inta tallaabeed qaadaysid 10,000 inay gaadhiyeen kale iminka caalamka horumar baa la galo qofku wuxuu qaataa maaragtay logiseel yar ama qalab waxaa jira tallaabadaad tirinaya oo haddii aad saaka markaa kacday aad bilowday socodka ilaa caawo aad tiraadi tiri tallaabadaad inta tallaabe qaado waad arki kartaa marka culimmadu waxay yidhaheen si dhedhexaada 10,000 oo tallaabo ugu yaraan qofku waa inuu qaado siduu caafimaad fiican ku helo maalintii ayay sheegeen qaarkoodna waxay sheegeen xitaa in 8 saaco ay ugu yaraato intuu seexanayo laakiin daraasaad kale oo ka dambeeyey waxay leeyihiin 8 saaco
هدو كي رايح تقف كوا اسك عادي دباتو عاف ماذا مهلي كرايو لكن وحا اوغو درانون افر ساعو قفكو انو هبينكي وحكا بدن سيحتو اوغو بدنان سيدي ساعو سيدي ساعة داكا بديسيد دباتو كو كانسا وردو افر ساعة هدار كي ريسيدنا دباتو كو كانسا مركا وعين تاودا حيسا افر ساعو الى سيدي ساعو واشن ليح تضبا سيدين انتا باغو فيعان وليو سيدين باغو سيفيعان انو قفكو هبينكي سيحدو وقفكو هرايو سيحدا هرايو نوكا اي نقول انسا وايهي waxay kale sheegeen xitaa waxay u badanayeen oo sheegeen daawade oo xaq caafimaad ku saabsan laakiin adiguna tii adigu gaara ada garanay daawade waxa ugu wanaagsan wax weeyaan qofku waa inuu xiriir fiican bulshada la yeesho sport uu xeyo haday talabadan ay sheegayaan iyo wax karsay tahayba een waxa uu cunayna ka fiirsado waxa uu cunayna ka fiirsado waa ugu miisan weyn laana caafimaad waxa la helaa markaad maarka calooshada ilaalisid waxa aad cunaysid markaad ka fiirsatid waxa uu yahay iyo inuu maaragtay caafimaad ahaan ku fiican yahay waayahay taa hadaan ka gudubna daawade bal waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee caafimaadka nigu talagalay oo isla daraaso cusub oo ka soo baxday jaamacadda Rochester leeyahay magaciiga jaamacadda magaciiga leeyahay Rochester ee waddanka Mareykanka ku taala ee waxayna noo sheegtay arin aad maaragtay dadka dhan ay garanayaan laakiin wax cusub waxa ka dhigay sheegay ka hadlayso dawada ma isweydiisay xawaajibaan wiilahay nus sameeyay xagga sare waa kuwa sare xawaajibu kuwan hoose ee xiribaha xiribaha yar ee maragtay isha dusheeda ah ee yar yar ee timaha yar ee xiribaha ah faa'iidooyinka ay jirkeena u leeyihiin ay jaamacaddaas ka hadashay marka culimada dhinaca jaamacadda kamid ah ee baraha ee barayaasha kamid ah jaamacaddaas qaybta maskaxda iyo waxgaradka ayaa arintan markay soo saaray waxayna sheegeen إلا لح شيء إن أي حربهني فائدة إنه يهين لح شيء إن أي فائدة أهان لو كان كران أي نو يهين حربهن إلهي سبحانه وتعالى ما كو جركينا وحمين كستو جركينا وحيني شقق قوني قبنا يصادي حمين ما أنت جركينا بلا شقق ما جرتو مركا حلقة وحي كو شاقين حربها أو فضوة أو يدادكو أي مودين وحبين أي قبتان وحي شاقين لح شيء ويران in maaragtay iyagu ay ka heleen oo cilmi lagu ogaaday in ay maaragtay lixda shay xiribaha ay faa'iido yihiin waxa dhici karta in lixda ay wax ka badan ina ay soo baxo kow shayga ugu horeeya xiribahan ay faa'iido u leeyihiin waxa kamid ah say sheegeen ama jaamacadda ay sheegtay waxay xoojisaa aragtida xiribtani isha dusheeda ah waxaan adarkay sidii xoojisaa oo waxay ogaadeen qofka xiribaha iska xira imika ama bila xiriba ah waxa uu ka aragti yar yahay qofkan xiribaha leh marka xiriba kuwa yar ee timaha yar waxay xoojiyaan aragtida isha ay awood u yeelan laba waxa kale sheegeen waa tan kale ugu muhiimsan qoyaanka isha ayay dhowraan ishu inay engegto waayo waa socotaa dabeyla ka hor imanaya cadceed ba ka hor imanaysa kulayl ba ka hor imanaya wax kasta ka hor imanaya marka ishan sidee u engegin ay u qoyanaato gudaheegu shaqadeeduna ay u socoto ilaahay wuxuu u sameeyay culimadan ayinka ay sheegeen xiribaha yar marka xiribahani qoyaankii isha uu ilaahay ugu talagalay ayay u dhowraan ay u sameeyaan sidoo kale siigta iyo wixii saxar kugu dhici lahaana ay ka qabtaan marka waa arrinta labaad ee ah in xiribahan faa'iido ay leeyihiin ay soo saareen ani saddexaad ee faa'iidooyinka xiribahan ay leeyihiin waxa kamid ah sida jaamacaddaas ay noo sheegtay culimadan ay noo sheegayaan in qofku uu ku helo ama ishu marka ay wax eegto ay ku hesho nafis isha ayaa maaragtay nafis waa tusaale ahaan marka aad iminka aad wax hortadaad eegaysid haddaad ilgibirsan weydid oo aad isku qaban weydid isha oo xiribahan ay saa isku qaban waayaan oo sheegi eeg u tiraadid ishu way daalaysaa marka si maaragtay ay ishani daalkii uga baxo ayuu ilaahay wuxuuyay gibirsigan gibirsigana waxaad waxaynaya waa xiribahaas markaas isha ayaa helaysa in yar oo raaxa in yar oo maaragtay deganaana ayay helaysaa si marka aad mar labaad aad u kala furtid ishii ay u noqoto ishu mid cusub waa xiribaha yaryar waxaan maaragtay sheegna daawaday sawirka yarna anaga dooranay waa wi sawir yar oo maaragtay farxad gelinaya qofka markuu arko waayahay xiribaha weyn waxaan sheegno arrinta kale ee afraad daawaday xiribahaas indhaha ku dul yaala xawaajibaha sare ma sheegayo
timaha yar yar ee isha dusheeda ku yaalla ee xiribaha. arrinta afraad ee faa'iidada ay u keenaysa bini aadamka waxa weeyaan, se jaamacadda noo sheegtay, maskaxda ayay la shaqeeyaan xiribahaasi. wax kastood aragtid ayay maaragtay toos mesaajka ugu diraysaa maskaxda, si degdegana qofkii maaragtay u arkaya ama u maqlaya ama wixii maaragtay uu doonayay ayuu u helayaa. marka waxay xagga ku sheegeen qofka duu xiribaha xiro in uu ka fahan yar yahay qofka kale xiribaha leh, sababtoo ah kuwan ayaa maaragtay qofka u saacidaya oo u gargaaraya inay toos wixii ay isha aragtay ay macnayso maskaxda degdeg, oo macnihii qofku markaaba uu fahmo. marka taasna waa ta afraad ay sheegeen inay maskaxda ay la shaqeyso ay u direyso message-ka wax kasta isha aragto. arrinta shanaad ee xiribahana ay faa'iido u leeyihiin waxaa ka mid a say noo sheegtay jaamacaddan Rochester la yiraaho ee waddanka Mareykanka, culimadeeda dhinaca maskaxda iyo waxgaradka, in ay isha ka qabato wax kasta oo ay ishu fahmin. tusaale ahaan, wax kasta ishu fahmin iyaga ka qabanaya. maxay say u qabanayaan? dareen bay leeyihiin xiribahani, xididada dareenka la shaqeeyaan. markastoo daawada bal adu sound ku dhe ishaada saa gacanta ugu wadidun isha u dhaweey toos adigoo isku qabanba iyada iyaga isku qabanaysa ishu degdeg. maxaa isku celinaya? xiribahan baa dareensiinaya ishii inay ku soo socdaan wax qariiba ama wax cusub oo ay ishu ay u baran. marka difaac bay ishu galaysaa. marka waa difaac, xiribahani difaac bay isha u yihiin. dareenka isha ayay siinayaan si degdega in maad aragtay uu markaaba ay ishu ay isdifaacda isku qabato hadday wax ku soo socdaan. marka waa dareenkii dhanaa isha, waa difaacii dhanaa isha, taayo maskaxda toos u siinaysa wax kasta oo kusoo foodle isha in ay ishu markaaba ay isku qabato ay iska difaacdo. arrinta lixaad ee ugu dambeysa ay daawada maaragtay culimmadani noo sheegeen faa'iidooyinka xiribahan ay leeyihiin waxaa ka mid ah in ay xiribahani ay ka maydho isha ay ka mayraan mikroobka iyo jiraasiimta ama mikroobka dibadda hawada ku jira ama isha ku dhici lahaa inay xiribahani qabtaan, awoodda ilaahayna subxaana wa tacala ay ku mayraan. yacni iminka intaa iminka aad dhex socotid suuqa waxaad la kulmi kartaa wax maaragtay uskaga, waxaad la kulmi kartaa wax maaragtay mikrooba. intaad socotid toos bay isha u geli lahayd, soo maahay ishii ay toos u geli lahayd maxaa kaa qabanaya? xiribahan baa kaa qabanaya. xiribahan ilaahay wuxuu u waxeeyey inay si degdega mikroobka iskaga mayraan, ay iskaga celiyaan, isha dhexdeedana ay u gelin. laakiin hadduu qofku bilaa xiribo noqdo, mikroobka dibadda ah ee hadday hawo tahay iyo hadday siig tahay wax kastaba way ku galayaan toos, isha markaaba way casaan lahayd. subax kasta markaa soo socsid habeenkii waxaa seexan lahayd adagoo indhahaagu wala cas yihiin, maxaa yeelay waayo bilaa xiribaa tahay. marka xiribahani awoodda uu ilaahay noo siiyey waxaa ka mid ah in ay mayraan mikroobka dibadda kasoo galaya ee maaragtay isha ku dhici lahaa inay mayraan, oo wuxuu ilaahay waxeeyey qaab ay ku mayrayaan oon anagu arkayn, ma arkayno daawade anaku, say u mayrayaan, say u difaacayaan. waxaa odhan waa awoodda ilaahay subxana watacaala ee uu qariyey ee anaka nagu manaystay ayay ka mid tahay. marka adigu le ka warmaysid. marka lixda arrimood ayay iminka ogaadeen culimada dhinaca maskaxda iyo waxgaradka ee jaamacaddan raali ahow daawade ee jaamacadda Rochester ee waddanka Mareykanka. laakiin waxaa dhici karta intaa in ka badan adigu inaad garanaysid daawade, oy faa'iido kale oo ka badan ay leedahay xiribahani, anakuna waan daba soconaynaa wixii kale ee cilmiga ee ku saabsan waxgaradka ama caafimaadka ee aan helno. hadday tahay jaamacadaha adduunka, waddanka Ingiriiska Mareykanka kaliya maahine, adduunka oo dhanba waan daba soconaynaa. waxaan wanaagsanna waa barnaamijkiiniyo mar kasta waxay doondoontaa wixii cusub oo dhan. maanta maxaanu soo qaatay daawada xiribaha, waayo qof ka fikiraya xiribaha ka sheekee ma jirto. waxaan wanaagsanna waa barnaamij waxyaabaha ay dadku maaragtay islahayn waxaa muhiim ahayn ayaan anakuna soo guranayo u aragnaa muhiim, kadibna aan la wadaagnaa wixii faa'iido aan u arkayna mujtamaca ama bulshada. sidaa daraaddeed baan maaragtay daawada nila wadaagnaa anakoo sheegayna, laakiin meesha aan ka soo xigannay iyo meesha maaragtay aan arrintan aan ka keennayba. marka haddii tahay arrintii 531 waxaan kasoo xiginaanin gabadh maaragtay Casley Kilam la yiraaho oo Boreka ah jaamacadda Harvard. hadday tahay faa'iidooyinka xiribahana waxaan kasoo xigina jaamacadda magacii la yiraa Rochester ee waddanka Mareykanka ku taalla ee culimadeeda dhinaca waxgaradka iyo maskaxda. waayahay daawade, waa wacana wanaagsan, mana ilaawi karayno
qaybta fanka oo aan daawada nigu sala galnay maanta hees hase yeeshee intaan heesta aan gaarin waxa noo hadhay qayb kale oo aad maanta u xiiso leh oo aan nila jecelaystay inaan isla wadaagno waa qaybtii ma ogtahay ma ogtahay daawada weeyaan gelin baan daawada su'aal isweydiin jirnay anagu oo aan telefoonka nila wadaagi jirnay laakiin maanta waxaan jeclaysanaan anigu ma aragtay aan ila wadaago ma ogtahay macluumaad cusub ama waxyaabo cusub oo aan nii soo baaray ma ogtahay daawade in telefishonka markii uu soo baxay telefishonka markuu soo baxay sanadku markuu ahaa 1920-kii la baahiyey sawirkii ugu horreeyey la baahiyey inuu ahaa buubiye yar oo ninkii maaragtay xilligaas baahinayay oo magaciis la yidhaahdo John Logie la yidhaaho uu doortay marka iminka ahaan telefishonka waxaad ka socda waa fiidiyooyo waa sawiro kala duwan waa hadallo laakiin shaygii ugu horreeyay telefishonka ka soo baxay ee lagu tijaabiyey si tijaab ahaan inuu dadka ay arki karaan wuxuu ahaa buube uu ninkan John Logie la yidhaahu lahaa oo maaragtay buubi ahaan sawirkiisii uu u baahiyey markaaba la ogaaday inuu telefishonku maaragtay dadka gaari karayo buubiyega sawirkii markaa la arkay ayaa la yidhi telefishonku waa sax waa la arki karaa markaaba haddeedee fiidiyooyo waxaa la duubay oo la sii daayey marka ma ogtahay weyaan in 1920-kii waqtigaas inuu ahaa waqtigii ugu horreeyay telefishinka toos loo arko oo la baahiyey adduunka waxaana baahiyey ninka magaciisa la yidhaahdo John Logie waxaana uu ku baahiyey sawirkii ugu horreeyay ku baahiyey wuxuu ahaa sawir buubiye yar waayahay ma ogtahay daawada mar kale in raggu ay akhrin karaan farta aad u yaryar laakiin gabdhu ma akhrin karayaan dhinaca kale gabdhuhu inay wax ka maqli karaan ka maqal fiican yihiin ragga ma ogtahay marka waa labo raggu aragti fog bay kala yihiin dumarka oo aada wax u arkaan oo fartu markay aad yar tahay ragga ayaa akhri karaa la yidhi laakiin dumarkuna iyakaa wax ka dhagaysi fiican ragga labadaabay noo sheegeen culimmadu marka ma ogtahay in dumarku ay ka wax dhagaysi fiican yihiin ragga ragguna ay ka aragti fiican yihiin oo ay akhrin karaan qoraalka yaryar ee maaragtay farta aad yar leh ma ogtahay waxaan idinkala raaciyey aragtidii iyo maqalkii ragga oo anagu ma maqalnaa laleeyahay wax si fiican uma dhegeysatin baa laleeyahay dumarkaa niga dhegeysi fiican dumarkana waxaa laga leeyahay ragga ayaa niga aragti wanaagsan oo dhici karta hadda laakiin laba qof mees ag fadhida inay istijaabiyaanba oo mid uu kakale ka fiicnaado laakiin waxaa la sheegayo waa majority waa badanka adduunka waxaa la sheegaya sidaa ugu badan waxaa dhici karta nin gabadhu ay ka aragti fiican tahay oo dhici kartaa nin gabadh maaragtay ninku uu ka maqal fiicanyan oo dhici kartaa laakiin waxaa laga hadlaya wax weyaan waa wax guud ahaaneen badanka dadka adduunka waxaa laga hadlaya daawade waayahay ma og tahay mar kale daawade in waa mucjiso weyaan waa amar ilaahay weyaan subxana wa tacaala in qalbiga ama wadnaheenu 100,000 oo mar maalintii uu maaragtay uu shaqeeyo hadduu tufayo dhiigga iyo hadduu maaragtay soo ceshaniyaba 100,000 mar marku qofka saas ku tabsado wadaha dhug wiira soo maahay markaa dhaqdhaqaaqa uu samaynayo ma og tahay in ay maalintii ay gaadho 100,000 oo jeer inuu wadnuhu maaragtay uu dhaqdhaqaaqo siduu u shaqeeyo 100,000 oo jeer siduu jirkaaga u siiyo dhiigga cusub si ay maskaxda ay u shaqeyso luguhu u shaqeeyaan gacmuhu u shaqeeyaan la-anna wadnahan aduu istaago jirkaagao dhan uu istaagayaa dhiiggan ay ku shaqeynayaan oo dhan ayuu wadnahan siinayaa marka 100,000 oo jeer buu dhiig tufayaa ama uu soo qabanayaa uu qaadanayaa si maaragtay shaqada jirku ay u kala socoto waa mucjiso adu waris maays laakiin oo alxamdulillah oo waxaa loo yidhi markaste markaas waxay soo toosid alxamdulillah dheh ilaahay ku mahadi sababtoo ah nicmado fara badan oon arkayn baa jira oo aan dareemi karin uu ilaahay nagu maraysta jirkeena oo socda waxaana ilaahay awood isaga ayaa u leg bes inay socdaan qof kale awood lama jirto marka markasta waxaa lagaa leeyahay alxamdulillah dheh ma og tahay waa arrin la yaab leh waa arrin aad u la yaab leh daawade kobahan qaraafiicda dhaadheer kobahan qaraafiicda ee dhaadheer ay dumarku xidhaan ma og tahay markii la sameeyey inay horta raggu ay xidheen kobahan ciribta dheer leh ee qaraafiicda loo yaqaano ee ciribta dheer leh in markii ugu horreeyay la sameeyey waxay ahayd qarnigii 18-aad iminka qarnigii 18-aad kuma jirno
qarnigii 18-aad ayaa la sameeyey koobahan ciribta dheer leh. Laakiin waxaa arrinta la yaab kale ah, markii la sameeyey dadkii ugu horreeyay xidhay ee lagu tijaabiyey ee loo sameeyey waxay ahaayeen ragga, dumar ma ahayn. Dee sheekadu xagee iska bedeshay? Maanta inay koobihii ciribta dhaadheera ay dumarku xidhaan ay raggii daayeen, meesha iska bedeshay inaguna daawada la soo baara annaga waan baarayaa, sababtoo ah qarnigii 18-aad koobahan qaraaficda ee maaragtay ciribta dhaadheer leh markii la sameeyey ee lasoo saaray ragga ayaa ugu horreystay xidhaa la yidhi. Iminka rag way daayeen, soo baahin dumarkaa xidha. Marka laakiin taa ma ogtahay weyaan. Intaa ayaa maaragtay daawadayaal barnaamijkeeni maanta aan kusoo gabagabaynaynaa. Anoo jeclaystay maanta inaan kusoo koobo un qaybtii caafimaadka iyo aqoonta guud iyo haday warbixino cusub oo jaamacadaha adduunka ay ka mid tahay iyo qaybtan ma ogtahay ah oo aan qayb cusub oon kusoo biiriyay barnaamijka ah. Daawade aad baad umahadsantihin. Waan ka xumahayna maanta inaan maaragtay aan telefoonkii aan ay maaragtay aan anigu maaragtay aan sheekada aan daystay, sababtoo ah barnaamijka qaybta aan ugu talagalay maanta waxay ahayd qaybtaas ma ogtahay iyo qaybta aan isla wadnay caafimaadka. Qaybo kale oo farabadan baa jira maanta. De anaa iska barnaamijka iskala ayaan iroo daawadayaal, waa naga ceshaday barnaamijkii inaad ila soo wadaagtiinay iraali geliyaan leahay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa maanta farsamayaqaan Shirdoon iyo Ibraahim oo ila shaqeeyey qaybta farsamada taminta tooska. Sidoo kale maaragtay madaxa qaybta istuudiyoga taminta Idris iyo Siciidaato oo xaggan maaragtay taminta tooska ila shaqeynayey. Haday tahay xagga masaajka Fuxiye Cabdirasaaq, Sheenka labaad Cabdulaahi Xadi madaxiisa iyo dhammaan shaqaalihiisa Ayaan iyo Ibraahim Ayaan iyo Aadam iyo Nebiyaha iyo Cumarba iyo Fadxiyaba dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Inikana aad baan ugu mahadnaqayaa daawadayaasha meel kastoo joogtiin iga daawanaysiima daawadayaal. Qaybta fanka ma ilaawi karno. Qaybta fanka maanta waxaa noo diyaariyay hees wadaniya Cabdulaahi baan ugu heesayaa. La socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afaagin cunay soo
Yeah.
farsamada arigaygo irbadka ma ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo waxse kursamada arigaygo irbadka ma ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo